بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. درسنا ما أنت وحكى باللابنا آيات سجاشا يشنات سورة التوبة. إلهي وحليه سبحانه وتعالى: سيحلفون منافقين تو إلى ردونان بالله الله يكون لا ردونان لكم أدينك إذن كقول لا ردونان إذا انقلبتم هدات رقمتان إليهم منافقين تحقوا ذا أدور رقمتان لتعرضوا سادوك جيستان إلهي يقول لا ردونان عنهم حقوا ذا أدوك جيستان فأعرضوا كجيستا عنهم حقوا ذا كجيستا إنهم حيا لمنافقين تو رجس وقرونه ومأواهم هويغودنا منافقين تقيامها جهنم ونار جهنم جزاء أمال مر لغو أمال مرنا درتيد أيا جهنم هوي لغا ديغي بما شايقي أمال مر لغو أمال مرنا درتيد كانوا أيا هايين يكسبونك وكسب ضاء وشقيستا وعن كسو قد ترني تفسير كي سورة دي أهيت سورة التوبة قار هان قيبتي إلهي سبحانه وتعالى وغو الرماي وحيابك سابسان لالعين تي لالعين أي نمان كي منافقين تاها سيقار وحن كود ترني كورمدي لغا ورمايي دولانكي تبوك اليتانكي نبي و اده عليه الصلاه والسلام هي كهريدي منافقين تا ان بدن او كميدو اي كهارين دولانكاس الهي مركه و هو شيغاي سبحانه وتعالى ددكا مؤمنين تا او نبي محمد هو غامنا عليه الصلاه والسلام و دولانكي تبوك قيب قاتاي مركي ددكاسو كسو لابتان دولانكاس او مغالده مدينه اي يمادان ان ايو ايما دونان منافقين تي ايغو عذر دارانا كان عذر دارنا هريتانكي أي نبي كهرين عليه الصلاة والسلام ولبنا عذر دارت كودا داركو حوجينا كونا دارنا وحيو هرين إن إيسا منافق نما أهين إذا بدرا أهين لغضبا أهين أرمك لا إيو هرين ضمت أي كليهين إن إلهي كود دارتان سبحانه وتعالى وعذر دارك بنتا إن لهايين إلهي كود دارتان إن إلهي وحكو الشيخ سبحانه وتعالى ضمتا صلان إن إيتهي إن إندها مسلمين تسكتشيتشان إلهي مركو حويري ما دام دنتو دو إثاس تهي كسي جيست وحوا قرونه هو يقودو نوا مالين تقيامه ونار تجهنمه إلهي مركو حويري سيحلفونا وإذا ردونا المنافقين تو بالله الله يكون دار ردونا إنه يعذر دار لهايني الله دار ردونا لكم أذن كينا الله يذن كو دارنا يا سبحانه وتعالى إذا انقلبتم هداد الرقمتان إيا مركاد الرقمتان إليهم حقو ذا أدو الرقمتان وهاد مقالة مدينة أغو تكتان danta ay kaleeyeen waa maxay dhaarta beenta li tucrudu saad uga jeesataan muslimiin ay aanhum xaqooda uga jeesataan oo aadnaan u ciqaabin oo aadnaan u dhaleeceyn ee faa'rudu aanhum ka jeesta marba hadii ay ku dhaarteen wixii ay sheegeen inuu maxay yeelay ayagu rajisun waa quruune waxba aanantooda iyo dhaleeceyntooda ku falinina iska daaya ciqaab waxa uu filan mid ay hadda ku jiraan oo cabsashada ah adinkay idinka cabsanaaya iyo mid qiyaama ciqaab ugu filan iyo mid qabriga waxa kale oo la yiri faaridu anhum ka jeesta ka hijroodana waa lagu fasiray ka hijrooda oo ka fogaada maxay yeelay innahum ayagu rijsun wa quruna wa wax liite wama ahwaahum hoygooduna munaafiqiinta qiyaamaha jahannam wa naarta jahannam maxaa maalinta qiyaamo hoygooda naarta jahannam looga dhigay jazaan amal mar lagu amal marina darteed ayaa naarta jahannama hooy looga dhigay qiyaamaha munaafiqiinta bima sheegay lagu amal marina kaanu ayaa hayeen munaafiqiintu yaksibuna kuwa shaqeysta adduunyada oo haritaanka nabiga ka hareen uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu lakum adinka idin dhaaranayaan litardaw saad uga raali noqotaan canhum munaafiqiinta uga raali noqotaan فإن ترضوا هداد كرال النغطان عنهم منافقين فإن الله إلهي لا يرضى مكرال النغضو عن القوم الفاسقين قوم كفاسقين ومنافقين يقارضا إلهي دانوح الشيخ سبحانه وتعالى منافقين إن إدار بيانا كل دارانا يان دانتا إدار تاسكليه إن أي تهي إن مؤمنين تو أي رالي كان نغضان كقنعان دارتا نوحي كسب سنتهي وحيابا دنوبه جيستين إن يسك جيسين وإلهي كقلين سبحانه وتعالى يهارتان كي أي نبي كهرين عليه الصلاة والسلام إن يعذر دار أولا هايين إلهي مركو حوري يحلفون ويدارنا يا لكم أذنك إذن دارنا يا إلهي إذن كقول دارنا يا دارب بينهن إذن مرايا
danta laga leeyahay waa maxay dhaaraha beenta litara dawsaad uga raali noqotaan muslimiinay canhum munaafiqiinta uga raali noqotaan ilaahay iyo adinkaba waxa ku weyn adinkaa ku weyn cabsasha adinka idinka cabsanayaan ayay tawxiidka ugu dhawaaqeen salaada u tukanayaan soonka u soomaayaan xajka u xajinayaan sakada ay u bixinayaan ilaahay subxaanahu watacaala inay ka cabsadaan cabsasho ilaahayna waxyaabahaas ay u sameeyaanna waa ay seegtay munaafiqiinta maadaama ciddii caabudayeen ay ka baqayeen ay muslimiinta yihiin ayay muslimiinta say u raali geliyaanay dhaar beena u maraayaan ilaahay marka wuxuu yidhi fa in tardaw hadaad ka raali noqotaan muslimiinay canhum munaafiqiinta xaggooda aad ka raali noqotaan fa ina allaha laa yardaa can ilqowmi ilfaasiqiin macnuhu wuxuu yahay fa in tardaw hadaad ka raali noqotaan canhum munaafiqiinta aad ka raali noqotaan falaa yanfacuhum dalika shaygaasu ma anfacayo munaafiqiinta raalli ahaanta adinku aad ka raalli noqoteen ilaahay oon ka raalli ahayn waxba uma galo shaygaasu maxaa yeelay ina allaha ilaahay laa yardaa raalli kama noqdo canilqowmi ilfaasiqiina qoomka faasiqiinta oo munaafiqiinta oo kale ah ilaahay raalli kama noqdo weligiin markaad adinku raalli ka noqotaan raalli ahaanshihiinnu waxba uma gasho raalli ahaanshaha wax gashaahu waa midda ilaahay subxaana watacaala adduunyada waxa joogoo dhan hadday raalli kaa noqdaan ku jeclaadaan madaxa aad u saaran tahay ilaahay agtiisana aad ka liidatoon ilaahay raalli ka ahayn waxaad astaahisho iyo waxaad gasho midna lama arko waana kuu dhammaatay alacraabu reer miyigu ashaddu waa kuwa daran kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafaqnimada wa ajdaruu waana kuwa ka mudan dadka kale allaa yaclamu inay soo ogaanin xuduuda maa kii xuduuddiis iyo soodimihiis anzala allahu alla uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey wallahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan oo xakiimun xikmad badan ilaahay subxaanahu watacaala meeshan waxa uga warramay waxyaabo reer miyiga ku saabsan markaasaa ilaahay wuxuu sheegay reer miyiga iyo reer baadiyuhu xagga kufriga iyo xagga nifaaqa iyo munaafaqnimada inay ka daran yihiin reer magaalka xagga jahligana ay reer magaalka ka daran yihiin reer miyigu inta reer magaalku leeyihiin ay leeyihiin sida reer magaalka looga helaa mu'miniin quman ayaa reer miyiga iyo reer baadiyahana mu'miniin quman looga helaa sida reer magaalka looga helaa niman gaalo ah ayaa reer miyigana gaalo looga helaa iyagana sida reer magaalka munaafiqiin ay ugu jiraan ayaa reer baadiyahana munaafiqiin ugu jiraan laakiin gaalada reer baadiyaha iyo gaalada reer magaalka waxaa adag oo daran oo dhib badan gaalada reer baadiyaha munaafiqiinta reer magaalka iyo munaafiqiinta reer baadiyahana waxaa dhib badan oo daran oo nifaaqa ku fog kuwa reer baadiyaha ah sababtu waa maxay sababtu waxay tahay markii horaa xagga dabciga lagu kala ad-adkaa xagga hadalka lagu kala qallafsanaa xagga cilmi darrada lagu kala darraa ninka reer magaalka ahu markii horaa waxaa ku jirtay wax reer magaalnimo ah ama aqoonta qaar ka mid uu yaqaanay ama la macaamilka dadka iyo qaababka dadka loola macaamilo wax ka yaqaanay markaasaa waxaa laga yaabaa kufrigiisu inuu xoogaa ka jilcanaado kufriga ninka reer miyiga ah oo markii horeba iska kakanaa iyo munaafaqnimada ninka reer miyiga ah in munaafaqnimada ninka reer magaalka ahu ay ka jilcanaataa suurtagal ah ilaahay marka wuxuu yidhi alacraabu reer miyiga iyo reer baadiyuhu ashaddu ayagaa daran kufran xagga gaalnimada kuwoodii gaalo ah waxay ka gaalnimo badan yihiin kuwa reer magaalka ah wa nifaaqan iyo xagga munaafaqnimadana ayagaa ka daran kuwa reer magaalka ah wa ajdaru ayagaa mudan allaa yaclamuu inay soo ogaanin xuduuda maa shaygii xuduuddiisa iyo soodimihiisa anzala allahu alla uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey oo axkaam ah axkaamta iyo axwaasheeda iyo waxa ku saabsan iyo shaygii la nasakhay iyo kaan la nasakhin iyo kii khaasa iyo kii caam ah waa laga aqo og yahay reer miyiga iyo reer baadiyaha maxaa yeelay reer baadiyuhu meeshii qur-aanka lagu akhrinayay ciddii qur-aanku soo degayay ay joogtay oo magaalada madiina aheyd ma degana war daala ayaa soo gaara marka xagga jahligana way uga badan yihiin reer magaalka reer baadiyuhu reer baadiyana ma wada xumo kuwa fiicana noo imaan doona wallaahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan oo wax walba cilmi u leh oo xakiimun xikmad badan wa min alacraabi reer miyiga waxaa ka mid a iyo reer baadiyaha man ayaa ka mida yattakhiduu ka yeelanaya maa sheegii yunfiqu uu bixinayay maqraman khasaaro ka yeelanaa iyo wax uun ganaaxoo layskaga ganaaxay waytarabbasuu idinlana sugaya bikum adinka addawaa'ira masaa'ibta wareegta calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi
xumaanta wareegeedu dushooda ha ahaato. Wallaahu ilaahayna samiicun waa alla maqal badan oo caliimun cilmi badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, reer miyiga iyo reer baadiyaha waxaa ka mid ah kuwa munaafiqiin ahoo waxa ay bixinayaan oo sake ahaan looga qaada oo sadaq ahaan looga qaada, aan ixtisaabsanaynin, aanan u haysan waxaas inay ajir ku helayaan wanaag adduunyo iyo mid aakhiro, midna inay ku helayaan aan u haysan. Sababta arrintaas ku kalifeehuna waa inayse sheegaan inuu xaq yahay, ayse aaminsanayn. Waxay u haystaan shay uun balaayo ku waajibiday, u haystaan sheega oo balaayo ka xoog badan oo qabsatay oo sheegaan ku qasabtay inay jirta ayay u aaminsan yihiin. Marka shay ka khasaaray u haystaan sheegi ay bixiyeen, ama nin keligii talisuhu oo iskaga ganaaxay shay marka ay ajirka sugayaan ma aha waxa ay bixinayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi wa min alacraabi, reer miyiga waxaa ka mid a man ayaa ka mid a yatakhidu ka yeelanaya maa sheygii yunfiqu oo bixinayo maqraman ayuu ka dhigaa, shay khasaare ah oo wax faa'iida aysa uga soo laabeyn mid adduunye mid aakhiro oo ganaax la iskaga ganaaxay ah ayuu ka yeelanaa, oo sheygii ma ixtisaabsanayo, se niyad umale marka uu bixinayo niyad wanaagsan ma ku bixinaye. Wayatarabasu, waana uu sugaa reer miyigaas qaybtaas ka midhu bikum adinka wuxuu idinla sugaa muminiina addawaa'ira masaa'ibta wareegta. Wuxuu leeyahay kuwaan qolo ka xoog badan maa ilaahay ku sallado qoladaasoo juf ka dhigta, se qofku waa munaafiqe, waxa uu samaynaahoo wanaagoo dhan waxa uu samaynaa cabsasha uu dadka muslimiinta ka cabsanaa, marka wuxuu jeclaa lahaa muslimiinta in meesha laga baabi'iyo oo la halaago. Wallaahu ilaahayna samiicun waa alla maqal badan oo caliimun cilmi badan. Wax walbay samaynayaan ilaahay waa ogyahay, wax walbay ku dhawaaqaanna ilaahay waa ogyahay. Wa min alacraabi, reer miyiga waxaa ka mid a man ayaa ka mid a yu'minu rumaynaya billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, wayattakhidu kana yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurubaatin waxyaabo dhowaansha ah, dhowaanshahaasoo cinda allaahi alla agtiisa u ahaaday, wa salawaati rasuuli iyo ka yeelana sidoo kale waxa uu bixinaa wax sabu ah rasuulka ducadiisa. Alaa baraaruge innahaa ayadu qurbatun waa shay dhowaan u ah, lahum ayaga sayudkhiluhum waa ugeli doonaa allaahu alle dadkaas muslimiinta ah oo mu'miniinta ah oo reer miyiga ah fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda ayuu geli doonaa, ina allaha ilaahayna gafuurun waa la dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Reer miyigu saan soo sheegnaba gaalana waa leeyihiin, munaafiqiinna waa leeyihiin, mu'miniin qumanna waa leeyihiin. Waxaa alla ka soo warramay in kuwooda gaalada iyo kuwooda munaafiqiintaahi ay ka liitaan gaalada reer magaalka iyo munaafiqiinta reer magaalka, iyo kuwa ayaa ka mid ah munaafiqiin ah oo waxa ay bixinayaan u haysta wax balaaya ay ku qasabtay cid ka xoog badanu ay ka qaadayso ay ka maquuninayso, laakiin wax ajir aan ka ixtisaabsanayni. Wuxuu alla meeshan ku sheegay subxaanahu watacaala reer miyiga kuwa ququman inay ku jiraan oo wanaagsan oo awliyo ilaahay ah, markay wax bixi tagaanna waxaas ay bixinayaan ilaahay inuu ugu dhowaadaan raba, nabiguna inuu ugu duceeya raba calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna dadka markuu sakada ka qaado iyo sadaqooyinka waa u duceey jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noogu imaan doonaa isla suuradda khud min amwaalihim sadaqatan tahirhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, ay wasalli calayhim ayaa nabiga laleeyay calayhi salaatu wasalaam. U duceey dadka aad sakada ka qaada iyo sadaqada ka qaade. Marka waxaa reer miyiga ka mid a kuwa raba inay xoolaha bixiyaan, ilaahay dartiina xoolaha u bixina, danta ay kaleeyihiin xoolo bixintuna ay tahay marka koowaad in bixintaas xooluhu ay sabab ugu noqoto in ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu watacaala. Danta labaad ay kaleeyihiinna waa inay ku helaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa, see nabiga ducadiisu wax sahlan maahane. Ilaahay marka wuxuu yidhi wa min alacraabi, reer miyiga waxaa ka mid a man ayaa ka mid a yu'minu rumaynaya billaahi allah rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, oo wayattakhidu kana yeelanaa oo ka dhiganaa maa yunfiqu waxa uu bixinaa qurubaatin waxyaabo uu ugu dhowaado allah subxaanahu watacaala, iyo waxyaabo uu ku dhowaado cinda allaahi xaal qurubaadkaasu ilaahay agtiisa ay u ahaadeen iyo dhowaanshahaasu uu ilaahay agtiisa ugu dhowaanaa. Wa salawaati rasuuli iyo shay ayuu ka yeelanaa waxa uu bixinaa shay uu ku gaaro sababna ugu noqda salawaati rasuuli rasuulka maxameda ducooyinkiisa oo u duceynaa qofkan wax bixinaa.
marka qaybtan reer miyiga ka mid ah waa qayb quman ilaahay marka wuxuu yiri alaa baraaruge innaha sadaqooyinkaas iyo waxaas ay la baxayaan niyadda wanaagsan ay kula baxayaan qurbatun waa dhowaansho oo allahum ayaga u sugnaatoy allah u dhowaanayaan sayudkhiluhum allahu ilaahayna waa geli doonaa qaybtan mu'miniinta ah reer miyiga ah iyo mu'miniin kasta meeshay rabaan ha joogeyne fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda ayuu geli doonaa ilaahay in allaha ilaahay kafuurun waa la dami dhaafa oo raxiimu naxariis badan darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam wabilaahi atawfiiq.